badan oraa wax barasho waxa jirta oranaysa iskuul waa maamulihiis ee waxyaabaha ugu muhiimsan oo halka la isugu yimid waxa weeye maamulayaasha inay ballan qaadaan ee tadaban u caawinaysa inay improvement fiican ay sameeyaan waxaan ugu ballana waxaan la galiyo iyo waxaan la baro iyo waxaan hore u naqaanayba inaan macnaha hoos ugu celinno jiilka nisugaayo ardada aan naxariisan naxariisan tusu wanaag aan tusu taas waxay dhalinaysaa iyaga naftirkooda inay ku ixtiraamaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo halka la isugu yimid waxa weeye maamulayaasha inay ballan qaadaan tadaban u caawinaysa inay improvement fiican ay sameeyaan insha allahu tacaala shirkaana waa socon doonaa oo sanad la noqon doonaa maana ahan keliya maamulayaasha iyo ku-xigeenadooda waxaa fadhiya xataa student affairs-kii waxaa fadhiya xisaabiyaashii waxaa fadhiya muxuu ahaaye iskuul managementiga dhan baa fadhiya si ay ugu wada arrinsadaan islamarkaasna waxaa kale ugu muhiimsan in khibradaha isdhaafsadaan qaar baa mudug ka yimid qaar baa bari ka yimid qaar baa nugaal ka yimid karkaar ka yimid hadafkana waxa weeye bolosiga guud oo wasaaradda waxbarashadu ay leedahay iyo daladaha waxbarashada iyo iskuullada iyo kulli in la xaqiijiyo oo waxa weeye quality educationka wax laga bedelo 25 sano waxbarasho socotay oo heerar kala duwan leh ilaa iyo dugsiga sare in laga hadlo oo la qiimeeyo waxbarashada ay gacanta ku hayeen waa runtii waxay ku tusaysaa mas-uuliyadda ay hoggaanka jamciyadda iyo maamulka waxbarashadiisu ay maaragtay dareensan yihiin in loo baahan yahay in waxbarashada ay gacanta ku hayeen ay hoos u eegaan. Macallin bay u baahan tahay tayada waxbarashadu aqoon leh oo tababaran oo ku tababaran maadada uu barayo ardayga aqoon ahaan maada ahaan ku tababaran oo u yaqaana methodolojiga iyo qaabka waxbaridda maadadaas ama xirfadda ay u baahan tahayna aqoon u leh. Macallinkaas wuxuu u baahan yahay had iyo jeer inuu tababar joogta helo. Walidaalika wasaaraddu xoogga in badan waxay saartaa macallimiinta iyo maamulka waxbarashadaba in lagu tababaro had iyo jeer waxa ay u baahan yihiin. Waxbarasho waxaa jirta oranaysa iskuul waa maamulihiis. Iskuul maamulaha kama soo haro. Iskuul maamulkiisu hadduu hagaagsan yahay, ardadiisu waa hagaagtaa. Meesha aan aad uga liidano oo u baahan inaan wax badan ka qabanaan runta marka la yiraahdo, waxa weeyaan waa maamulka iyo macallimiinta. Macallimiinteenu waxaad ogtihiin inaysan in badan oo ka mid ahi tababarayn. Ama inaynan shaqadan waxbarashada aanaan aad ugu qanacsanayn oo qofku jecel yahay haddii la yidhaahdo maadadaasaa ku qoran tahay inuu inta xisada galo sidii la rabay uusan ardayga ugu hagaabixin. Arrintaa marka ninka dabageli kara macallinka siduu u shaqaynayo iyo ardaygu siduu u shaqaynayo si fiican wax uga qaban kara waa maamulaha. Maamulayaasheennu waxay u badan yihiin inay xafiiska u badan yihiin, ayna ka fakaraan keliya fasalkan macallin ma ku jiraa, laakiin runtu waxa weeyaan maamuluhu waa kormeeraha iskuulka weyn. Waxaa la rabaa inuu fasalka waxa ka socda tallaabo tallaabo ula socdo. Waxaa la rabaa inuu lesson observation sameeyo, macallinka gadaal u fariisto, u fiiriyo siduu wax u dhigayo. Tayada waxbarashada waxaa qayb ka qaata environment-iga wax lagu baran, oo runtii ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato ardaygu environment fiican ama deegaan munaasab u ah waxbarashada inuu helo, oo ah deegaan qurxoon, fasallo wanaagsan, kuraas wanaagsan ardayga u taallo, hawo fiican leh, maaragtay la nadiifiyo, la hagaajiyey. Environment-u qayb weyn buu ka yahay ardayga inuu waxbarashada niyad u hayo, ardaygu inuu ku raaxaysto goobta uu wax ku baranayo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato maamulka waxbarashada, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, hagaajinta goobaha waxbarashada.
waxaan islaayahay aadanuhu inuu iska shaqeeyo oo qofku wado waxay keenaysaa inuusan ismiisaamin oo waxa ka khaldan iyo waxa ka dhiman uusan garan karin. Runtii jamciyadda waxyaabaan ku ammaanay waxaa ka mid a qeybaha ugu muhiimsan oo bulshada rayidka maanta gacanta ku haysa gargaaridda mujtamaca, ha noqoto waxbarashada, adeegyada kaley bixiyaan oo aada u tiro badan oo ummadda ay u hayaan. Waxaan dhihi karaa waa tan ugu ballaaran Puntland marka la yidhaahdo waxyaabaha ay gacanta ku hayso ummadda. macallimiintu maba u haystaan in iskuulka dhexdiisa ay wax ka faa'iidaysanayaan waa xaqiiqa, waxaan anigu arkay wey. Waxaa ugu dhow in qof bannaanka laga keeno oo macnaha ama voluntary ku shaqeeya ama xoogaa la siiyo qofkaas, qofkaas waxaa laga yaabaa inay ka dhegaystaan. Iyo haddii la yidhaha idinku waxaad leedihiin xoogaa yaroo maaragtay saabuuna waa laga yaabaa. Mid kalaa jirta hadda wasaaradda gobollada dhan inay ka dhacdaan umaleynaya. iskool walba hal qof soo dir oo lagu soo tababara xagga imtixaanaadka qaabka loo dejiyo casreysan lacag baa macalinka dirsatay naadaa qaba calaa macalin $100 baan iska bixin. Faa'iidada uu mataray iyo qaabka hadda imtixaanada loo dejiyey iyo nidaamka macalimiinta markaa joogta ay ka dhexleenna waa ka faa'iido badneed kuwa hore loola sii jiro oo lacagaha lahaa. Waxa bilow inoo waxawaaye muhiimad intee leeg baa waxa waaye maamulka dugsiyo ay ugu fadhiyaan yani waxbarashada ay hogaaminayaan muhiimad intee leeg bay ugu fadhiyaan. Waxbarashada si loo tayeeyo yani fakaro badan baa ka qayb qaata, waxaa ka qayb qaata cawaamil kala duwan. Yani uu kow ka yahay macalinkii sababta isaga weye ninka ardaygii waxa waaye bararka loo soo saarayay in albaabka hoos uga soo xiranayo shaqadaas maqa waaye waxaa uga sarreeya oo mas-uuliyaddeeda inay hadday hagaagto iyo hadday xumaata waxa waaye mas-uulka oo la rabaa inuu waxa waaye la socdo meesha wax ka qalday yihiin waa maamulka. Saa darteed baa la yidhi maamulku waxa waaye dugsiyada iyo hogaanka waxa waaye dugsiyadu markii macalinka laga yimaado waa faktorka labaad oo waxa waaye tayada waxbarashada waxa way ka qayb qaadan. Marka runtii casharadeenna hadda ama shaqadeennana way ka mid ahayd dadka kula shaqaynaya laba arrimood baa rabaa inay kula shaqeeyaan. Kow, in horta iskuulka shaqadiisa ay caawiyaan oo shaqadii ay soo baxdo. Iyo labo, haddee hadda halkan waxaa jooga waxaan u malaynayaa shan maamulaa jooga, dadka fadhiyaana waa 30 qof, shanta maamula waligood meesha taagnaan mayaan, shanta ku-xigeenna taagnaan mayaan. Laakiin daaqanka meesha ku jira oo kula shaqaynaya waanu beri halkaa buuxin karaa, kan ka sii hooseeya waa inuu soo buuxin karaa halkaas. Marka runtii wada shaqayntu runtii muhiimaddaas ay leedahay, marka waa idinku boorinaya, waa idinku dhiirigelinayaa in runtii jawigaas la abuuro oo mar walba aad ku fikirtaan in waxa weeye la wada shaqeeyo. Ardada aan naxariisanno, naxariis aan tusino, wanaag aan tusino, taas waxay dhalinaysaa iyaga naftirkooda inay ku ixtiraamaan, ixtiraam aan tusino. Insha allahu waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa sanadkan iyo isbeddel. Insha allah anaguna wax weyaan waa kormeerkaas aan qaabilsan nahay waa iskuulaadka si gaar ah shanta iskuul oo haddeer hadda halkan ka soo baxay si gaar ah waa anagu bal juhdigii la geliyey outcome-kiisii inaan hallo. Marka 25-kii sano kadib in muxuu ahaayeen la sameeyo reform oo systemki wax lagu bedelay lagu wadi jiray wax laga bedelo bilic dhismayaasha iskoolada ha noqoto, maamulada aqoontooda ha noqoto, macalimiinta ha noqoto, muxuu ahaa shuno duraabyada ha noqoto, ardayda ha noqoto, macaamilka guud ee waalidka iyo ardayga iyo communityga iyo wasaaradda iyo dhammaan hay-adaha lagu xiriya ha noqoto, bal system kasta siduu ku socday si ka duwan oo ka sii fiican in la sameeyo baa horta lagu ballamay. Shirkanna waa qayb ka mid a qaybahaas lagu hagaajinayo yoolkaa la doonayo in la gaaro 25 sano kadib. Waxaa nagu ballanaa
oo ilaahay balantiisa aan ku qaadayna ama bana laga xisaabayaa oo ilaahay naga xisaabinaya ama ay bulshada bari noogu markaatu furaysa waxana la galiyo iyo waxana la baro iyo waxan hore u naqaanayba inaan macnaha hoos ugu celinno jiilka nisugaayo oo bari ay nagu tahay macnaha kulkum raaci wa kulkum mas'uul an raaciyati.